aan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysay meel kastood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay cidda ay taageerayso dagaalada ka socda geeska Afrika, gaar ahaan dagaalka xukuumadda Itoobiya, jabhadda Tigreyga iyo Sudan iyo Masar. Waxaa kale ku soo qaadanaynaa barnaamijka jabhadda TPLF oo sheegtay inay qabsatay magaalada Desi iyo dagaaladii ugu xoogganaa oo ka socday magaalada Desi. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka ciidanka Itoobiya iyo kuwa qoomiyadda Amxaarada oo iyaguna sheegay inay qabsadeen magaalooyinka Filakit iyo Geregera iyo dagaalo qaraar oo weli ka socday duleedka magaalada Gashiina, iyo Suudaan oo diiday oo gaashaanka ku dhufatay codsi ay Itoobiya u gudbisay Suudaan. Qodobada iyo qodobo kale caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waagaag waa maalin Isniina, waana 13/9 sannadka 2022. Aynu ku bilowna barnaamijka. Dagaalo xoogan oo lagu riiqmay ayaa ka socda duleedka magaalada Desi, waxaana haatan TPLF sheeganaysaa inay gacanta ku dhigtay oo ay qabsadeen magaalada Desi, iyagoo oo soo duubay muuqaallo badan oo ay ku baahiyeen baraha bulshada, kaasi oo muujinaya ciidamada TPLF oo gudaha u sii gelaya markaasi magaalada Desi oo duleedkeeda jooga, oo markaa doonaya inay gudaha u galaan oo ku socda markaasi magaalada Desi gudaheeda. Haddaba waxaa la sheegay ilaa iyo haatan dagaalku ina uu socdo, waxaana la sheegay in ciidamada Itoobiya iyo markaasi kuwa qoomiyadda Amxaaradu ay weli ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi Desi. Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegayaan in sheegashada ay haatan TPLF sheeganayso inay qabsatay magaalada Desi ay u eegtahay markaasi mid ay adag tahay, oo markaa ay suurtagal aanay ahayn bay yidhaahdeen markaasi in si fudud lagu qabsaday magaalada Desi, waayo magaaladan waa magaalo buuraley ah oo aada raf u ah oo dhammaan buura ayaa ku hareereysan. Waxaa kale oo ay sheegeen markaasi in marka ay jiraan in ka badan 10,000 oo markaasi ciidanka Itoobiya iyo kuwa qoomiyadda Amxaaradu ay markaasi halkaasi ku sugan yihiin, oo ciidan fara badan ay dhulkaasi joogaan. Waxaana ay sheegeen la sheegaya haatan in ay markaa adag tahay sida ay markaa TPLF gacanta ugu dhigtay Desi, laakiinse saxaafadda Tigreyga waxa ay baahinayaan muuqaaladaasi sheegaya muujinaya markaa TPLF oo gudaha usii gelaysa markaasi magaalada Desi oo markaa qaybo ka mid a magaalada gelaysa. Si kastaha haatee, dagaal qadhaadh ayaa la sheegaya ilaa iyo haatan inuu ka socday magaalada Desi, kaasi oo soo dagaalkaasi oo markaa soo taxnaa 2 weeks ayay markaasi ku qaadatay jabhada TPLF inay markaa sheegato inay gacanta ku dhigtay magaalada Desi. 2 weeks ugu dambeeyeyna dagaal xoogan ayaa halkaasi ka socday. Haddaba isku dayo ay sameeyeen ciidamada federaalku oo ay doonayaan inay saadka kaga jaraan oo ay kala gooyaan markaasi awoodda TPLF, kadibna ay markaa weeraro ka bilaabeen deegaanada u dhexeeya magaalada Desi iyo magaalada Weldiya. Ayaa isku dayadaasi ilaa iyo haatan waxa la sheegayaa inaanay guul laga gaarin oo TPLF iska caabinay sameysay, waxaana ka mid a deegaanada ay doonayaan inay markaasi dhexda u galaan ciidanka federaalku magaalada Marsa, Wajaale, deegaanadaas iyo Hike, dhammaan magaaladaas waxaa deegaanadaas ayaa la sheegay in ay markaasi ay TPLF iska caabin sameystay, inkastoo oo markaasi ay ciidamada federaalku sheegayaan iyaguna inay guul ka gaadheen. Si kastaba ha ahaatee, haddaba muuqaalada ay TPLF baahinaysa haatan ayaa waxa ay sheegeen markaasi guulo fara badan inay ka gaadheen magaalada Desi, oo haatan gacan ku haynteedana ay gacanta ku dhigeen. Waa hagaag. Dhinaca kale, ciidanka Itoobiya iyo markaasi kuwa qoomiyadda Amxaarada ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in ay guulo waaweyn ka soo hooyeen dhinaca Gashiina. Waxay sheegeen magaalooyinka magaalada weyn ee Gashiina, magaalooyinka jaarka la ah ee la yidhaahdo Filakit iyo Geregera, ayay sheegeen haatan inay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalka markaasi Itoobiya iyo kuwa qoomiyadda Amxaarada. Waxaa la sheegeen TPLF halkaa joogtay inay suutida u qabteen markaa oo ay ka guuleysteen. TV-ga Itoobiya ayaa waxa uu baahinayay muuqaallo ay ka soo duubeen Filakit iyo Geregera, kaasi oo markaa muujinaya muuqaallo dadkii halkaa ku noolaa shicibka ahaa ee Filakit iyo Geregera ku noolaa oo ay wareysanayaan markaa TV-ga Itoobiya. Waxaana ay sheegeen markaa haatan in ay ka saareen meesha jabhadii TPLF oo ciidamada federaalku haatan ay gacanta ku dhigeen. Dagaalo qadhaadh ayaana ilaa iyo haatan waxa ay ka socdaan haddaba duleedka magaalada Gashiina, iyadoo magaalada Gashiina ilaa iyo haatan la sheegay
in laga saari kari la yahay jabhada TPLF ta waxaana la sheegay halka in cududdooda isku geeyeen oo markaasi ay aad difaac badan uga galeen iyadoo dhinaca kale dowladda federaalku ay sheegayso inaanay gashiinaha tan TPLF ta gacanta ku haynin laakiinse ay duleedkeeda joogan iyo dhulka buuraleyda si kastaba haatee dagaal qadhaadh ayaa halkaasi isaguna ka socda waa hagaag dhinaca kale suudaan ayaa iyaduna waxa ay diiday oo gaashaanka ku dhufatay codsi ay u soo dirtay dowladda Itoobiya dowladda suudaan iyo Itoobiya oo isku kacsanaa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ayaa haddaba waxa ay keentay dowladda Itoobiya in ay codsi u qorto oo xukuumadda dowladda suudaan codsigan ayaa waxa uu daarnaa in xadka u dhexeeya suudaan iyo Itoobiya ay suudaan furto suudaan ayaa albaabada iskugu laabtay xadka u dhexeeya suudaan iyo Itoobiya waxaana markaasi haddaba tan Itoobiyaanku ay ka codsadeen suudaan in ay furaan ujeedada ugu weyn ee markaasi haddaba ay leeyihiin Itoobiyaanka ayaa waxa ay tahay in ka badan 10,000 oo qof ayaa la sheegay oo ka mid oo ah dadka Itoobiyaanka ah inay maalin walba ka gudbaan xadka Suudaan iyo Itoobiya oo ay ka soo shaqeystaan gudaha dalkaasi Suudaan ee dhulka beerileyda ay markaasi dhulka kale markaasi ay waa ku leeyihiin marka ganacsi yar oo gaaban iyo moogta xitaa warshado yaryar ay ka soo shaqeystaan oo ku yaala gudaha Suudaan gaar ahaan deegaanada ay degan yihiin markaasi qoomiyadda amxaarada dhulkii lagu muransanaayo alfa shaqo iyo dhulkaasi haddaba waxaa la sheegay marka in ay albaabada iskugu laabtay suudaan xadkaasi oo ay xidhay waxaana haatan la sheegayaa in marka dhaqaale burbur uu ku keenay dadkii qoomiyadda amxaarada ahaa ee iskaga gudbi jiray xadka suudaan iyo Itoobiya ee kasoo shaqeysan jiray halkaasi kuwaasoo la sheegay in bilaa camal badan uu ku dhacay oo dhaqaale burbur soo wajahay haddaba dadka badan ee marka haddaba halka ka shaqeysanayay ayaa waxa cadaadis ku saaray xukuumadda Itoobiya inay u gudbiso suudaan codsi ay ku furayaan marka xadka laakiin suudaan ayaa haatan dhigaha ka furaysatay iyadoo oo marka cadaadis ku sii saareysa Itoobiya oo xiisadda labada wadan ay sii xumaanayso iyagoo labada wadan dhinacyo badan isku eedeynaya inuu midba midka kale uu dagaalka abaabulayo gudihiisa suudaan ayaa waxay qabatay diyaaradii hubaysanayd ee markaasi ay Itoobiya airline taasi oo marka hub badan u day markaan suudaan ay sheegtay in hubkaasi loogu talagalay in khalkhal lagu galiyo amaanka dalkaasi suudaan dhinaca kale Itoobiyaana waxay ku eedeenaysaa suudaan in jabhada TPLF iyo jabhada qiimadka ay suudaan soo taageerto si kastaba ha ahaatee xaaladda labada wadan ayaa hadaba haatan sii xumaanaysa waagaag ayni Soomaaliland imaamne ee hayada oo xaaladda geeska Afrika ay haatan qasan tahay oo wadamadii ay jiq isku yihiin oo xiisadda dagaalka haatan ka socda Itoobiya gudaheeda ee marka Tigreyga ay u dhaxayay dawladda federaalku uu isagu sii xoogaysanayo oo ma saameyn badanna markaasi laga yaabay inuu ku yeesho maadaama labada wadan ee Soomaaliland iyo Itoobiya ay jaar yihiin dhinaca kalena Masar iyo Sudan oo marka dad carbeed isku ah ay markaasi iyaguna colaad weyn kala dhaxayso dalkaasi Itoobiya oo marka ay maleegayaan qorshayaal badan oo lagu mujaxaabinayo dawladdaasi Itoobiya ayaa haddaba haatan waxa ka hadlay arrimaha ka socda geeska Afrika madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi ayaa shalay toole khudbad uu ka jeedinayay markaasi dadka dhalinyaro jaamacadda Camuud isku timid halkaasi ku qalin jabinayay xafladdaasi ayaa waxa uu ka bidhaamiyay markaasi xaaladda ka socota geeska Afrika iyo isbeddelada ka socda waxa uu sheegay haatan Soomaaliland in ay markaasi xaaladda iyo dagaalada iyo isbeddelada ka socda geeska Afrika inay dhex ka tahay oo aanay dhinacna taageereynin wuxuu sheegay marka madaxweyne Muuse Biixi in ay marka Soomaaliland doonayso in ay dhamaan wadamada geeska Afrika ku yaala oo dhan xiriir fiican oo walaaltinimo la yeelato cidna aanay taageerinin waxaanu sheegay inaan Soomaaliland lagu khasbi karin cidna aanay ku khasbi karin inay markaasi koox taageerto ama moogtay wadan kale taageerto oo marka cidna aan dhinacyada laga soo mari karin madaxweyne Muuse Biixi hadalkiisa ayaa waxa uu ku soo beegmay iyadoo xiisadaha markaasi ka jira geeska Afrika ay sii cakirmayso dagaaladuna ay holcayaan iyadoo oo la tilmaami karo Soomaaliland inay haatan tahay waddanka kaliya ee nabad ku jirta markaasi iyo reenreyn dhammaan wadamada geeska Afrika oo marka colaadu haatan ay saameyn badan ku yeesheen waa hagaag barnaamijkani falqaynta siyaasadda caalamka intaas uu ku dhan yahay tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.